بسم الله الرحمن الرحيم دولة waxaan qaadan doonaa sidii Gmail-kaaga ama Google Drive-kaaga ugu dirsan lahayd backup-kaaga sida caadiga marka backup qaadatid wuxuu ku dhigaa platform-ka halkaas waxaa ku qoraysaa remove desktop connection marka ku soo baxo waxa leedahay click kadib wuxuu ku keenaa daaqadani waxa leedahay connect marka uu wareegso daaqada uu ka baxo wuxuu ku geenayaa daaqad kale oo loo yaqaano desktop-ka backend-ga ama cloud-ka marka ku keeno uu ka madax banaan yahay wax loo yaqaano computer-kaaga waa computer kale oo outside ah marka soo gashid waxa imaanaysa halkaas ay ku qoran tahay Microsoft Edge-ka marka ku dhufatid uu ku soo baxo daaqad uu ku keeno halkaas searching-ka waxa ku qoraysaa Gmail-ka uu baran yahay oo isoo qabtay automatic uu haystaa marka soo haysto halkaas ay ku qoran tahay Google Apps-ka ku dhufanay halkaas ay imaanaysa ku qoran tahay Drive Google Drive waxaa samaystay waxa loo yaqaan folder ama folder samaysan kartaa tiraahdo my apps-ka halkan folder samaysan kartaa right click adoo leedahay new folder kadib waxa leedahay quick focus back up 25 iska dheh folder ay samaysan oo quick book backup ah 25 aan ku dhigtay kadib kariya leedahay marka ku soo baxo double click ay siinaysaa waa kan waa 0 si aan u dhigo wax u soo dhigto waxaan leeyahay right click bando waxaan leeyahay upload ama upload file folder dhig kartaa oo folder noo ku soo qaada tiraahdo desktop-ka imaanay folderkaas leedahay open upload uu ku soo qaada folder noo ku soo qaada upload ay leedahay folderkina wuxuu ku jira ku soo qaada oo ah data tan waa mid automatic ku soo qaaday macallin folderka ku soo qaada oo data ku jirto haddii excel badan ay yihiin ama pdf uu yahay automatic hal mar soo qaadan kartaa adoo failka upload gareynayo hadhowna failkaas aad degsinaysaa automatic ku soo qaada hadan backup ku dhufto automatic waxa ku jira wax loo yaqaano backup-kayga haddii u baahato dhigi karto sidoo kale fail upload right click leedahay fail upload kadibna waxa leedahay backup-kii soo qaad ku soo upload gareynaa halkaas ku qoran waa Samsung Technology backup inuu ku cadeynaa sidoo kale daqiiqada kaliya oo qaadana haddii uusan GB u gaarin backup size-kiisa marka size-ka uu yahay automatic wuxuu ku soo qaadaa sakimooyin haddii uu dheer yahay sidoo kale waxa laga yaabaa daqiiqada uu sii qaato sida copy uu ka fudud yahay asiga Telegram la joogo copy-na tiraahdo computer-ka kala geysid xitaa ma shaqaysan kartid ina tiraahdo upload ama tiraahdo send tiraahdo ina minimize geysid holaha kale waa qabsan kartaa oo culays kuma haduu ilaahay idmo marka waa qaabkii oo Google Drive-kaaga u dhigan lahayd Gmail-kaaga ama Google Drive-kaaga u dhigan lahayd waxa loo yaqaan backup-kaaga ama daatooyinka ay haysatid ama sintii haduu ilaahay idmo kadib kan cancel iska dheh